iskuulka maadaama uu ciida maro balaa isqurxiyo ah istaagtaagaban wiilkaan meel dareenkayga ahna walaaba u xiis doonaa haddii iskuulkan u dhammaado maxaa suubin doonaa sababi laakiin dhib ma lahan murub waa kulmaynaa sheekadooda u xiisaa asxaabteeda walaagida laakiin dhib ma lahan waxaa samaynaynaa wiiga maalmaa aa qorshaysanaysa oo aan qorshaysanaynaa marmaraa meeting samaysanaynaa si aan waqti u wada qaadano walaahi asxaab isku iskuul ahaa haddii iskuulka dhammaado aada isku xiisaa walaahi laakiin dhib ma lahan ana alxamdulilah hooy waxaa haystaa idhihaynin waa soo daaday meel xunaa jirtay qof idhihaynina haystaa alxamdulilah waxaa sugunayaa hadda bis asxaabteeda lasoo kulmo diyaar waaybo maxaad halaawa hadda laakiin waa inaa lasoo sheekaystaa ninkii qays ahaa waa inaa lasoo kulmo maanta horta waxaa bilaaban rabto asxaabta kula barneed sida loo kashtami jiray waqti loo wada qaadan jiray wixi dhan inay dhammaadaan horta maamahan an horta mashquulka iska badan adkisto waa ogeed markii adii shaqo oo iraadin jirtay hadda shaqada waxaa ku faraxsanahay saaxiibkayga adduunka ugu jecla inuu shaqo helay markaa iskuulka dameeyey inaan shaqadii aan kula raadina aan ku guuleysta ku faraxsan oo aan shaqo heshay maasha allah laakiin mid ugu noqdo qof kartile waxaa ku dadaashaa inaa aa kartiyalati shaqaysata familkaaga waa aragtay horta waxaa la dahay haddii maanta adii wax heshdid wax la kaaqaanay soomahan dad soomaalia waxay dhahaan adii biniaadan afka kaliibis wax la buuxin karo adii carada adii geerida soomahan qabligina horta mariko waa la saaxiibaaba saaxiibtinimada micnaha adii sii weynaato adii hadda waalatinimo kadibna adii xiriir kadib waa mustaqbal samaha marka aanu airi inkasta micnaha muddo deer adii soo wada soconay iskuul aan soo wada dhiganaynay waxaan ku fikiray adii inaa dhex dhigano samahan marka aan waxaan ku fikiray horta marar fara badan waxaan ku fikiray inaan ku arko haddana ilaaha mahadle oo ay kaa tushay walaasheeda waxaan ku fikiray horta wiilal fara badan aaqaanosiga horta wiilal fara badan aa aqaano mari kula hadlaan oo kaleeta adoo ku aamusiinaysay adii taas kacabsana marka inaa micnaha booskan aan ka waayay saxiibtinimada anyway waxa ku dhiira waxay tahay mustaqbalkiina inaan ka fikirno maanta go'aansaday maxaa qabsayani waa ogahay micnaha inaa adii isguursano oo guri wada degano iri horta hoosta waa iga soo gelisay laakiin soo kama fiicneen maadaama aanahna dad xiriir walaaltinima ka dhexaysa in meesha la keenin xiriir oo jecel soo maa fiicnaan lahayn qurux badna xiriirka jecelke waxaa ka cabsanaa inay dhibaato imaando hadda farxadda maanta ah haysana oo mar walba laysku soo xiisaayo lasoo wacaayo la kaftama inay meesha ka baxdo soo lagama yaabo taas horta ma diidani waa ogahay laakiin si adduunka kaliibas waxaa loo leeya soomahan in adii oo mustaqbal laga fikiro caroor labadoona soomahan
ما أنا الحمد لله ما أنا أسكى فيها شغفي عن غاهستة قريب زحيب من غف قريب كي كم قر حضن هاد اللي فيرين أبا إني أخرج بده إنا معناه وعدي إني خير وسمي معناه أنا بقول قراءة لكن أنا ذاك دورتي أنا حد أنا وها إنك استوى عدي وقت كينيني أنا دي أخبر اللي دنتي فهرت إن أنا هو قد كي هرت ماش تبه وح أما أيقو قد كي ساي وحاس وحوسع العلم سن وحدريم كرا ولي وحا نيدا ذاك دورتي إنك هاي نقمة الصومالي نقمة مريين كين إفهم الكين كين جوا وين وح يقول نقمة جريين إنا أقول نقمة أي كل لكن حريه نوع والبوء هذا بحجاب هرت بريا خصوصين بنا هذا هذا ده هرجع بقى على سيء هو جب كذا ليه هاي لكن هذا هرجع بقى على سيناء بده كلام هاد تعب سنة يعني هتي حتى إنك سيد علينا حير الإصابة النيجاتيف معنى هذا معه إنه هذا حتى أسن معقول قلنا دي عبء سنة حير جيلا نو لقمة يا مدير كذا صاحب كني مو ولا كني مو أو جلسون إلى أتنا وصل سعودي إنه مش كده حساس تول ولا أو هذا أنا سويت رنا وانت سهدو نقوم من سنة هذا نقوم دلي شراء اوكي مركز ما قلت هذا مقوم كلك افتمي كرا مكسا ما انت ادو خورك بذنت هاي انك اسعتي بقالا اسعدها كثيري يعني بيبي قال لو هذا ما اسعتي قروح ذا اول كيور مقوم وقان جري هذا مركز اذا هذا يحرر طايل لكور ما يقوم وقتي مركز راح ديرون بها الله وكل جعل انا مستقبل حريج حريج على وسمينه لكن سي مركز معناها اي شيء قين سمهن ما انت كسا يعني اسكو قين معناها شقي تاسع من هروينا اوكي دي بلان يعني انا هذا واسيد اصحاب اسكو بلا كل مربا اللي قلنا هذا اوكي انا هذا صاحبك اسكو كل بس بدك تسوي هذا هي ان شاء الله شلونك والله والله حاج الله انا حتى خفت ان يحكبر يا ورد اني يقبل دون درجينا محيه لو خلنت ان غرسدو غور الجيسو خلنت مرق لو حكبر يا انه ورد رجيد يرمي عن حماد المسعودي خير وسعد خير وحرجنا ان الله يوفقك أنا حتى نيد وانك قاعد أقف معقولة ويهي وأنا أسكى أقبلها وأنا نديد إن شاء الله.